doogay muhiimadiis guntiisna may ka fadhiyaha oo iya inta ka idaayay inaan insharaxna mustaqbalka doorashada hanifoodle oo koonfur galbeed madaxweyne iyo la ka doorado. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maynta ku salaamay dadweynaha koonfur galbeedka noo dhammaantiyo. Salaamantiin, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaam ku baada. Haddii ku warragna xaaladda siisin bay ogdiin xaaladda koonfur galbeed, maamul goboleed, dowlad goboleedka koonfur galbeed may buu ahaa way xamartay maamulka hati jaray maamulka ku maray. Wayna muuqatay inay oonay tahay muuqato walbadan lagu obado fadhi walgobo dalku u baahnaa inaan qobsanno xaalado jaran oonay tahay dhinni walba amni madjada bilaawto horumar dhaqaale gaabis wiinga jar taasoo u baahan may leeraayso in oo sidii lagu fadaa maamul jarisiyadsin hadal fadaa in hayna xaaladaasi daraadiye arrinta waddanka way u baahanyaa koonfur galbeed runtii maadaama aanay fool leeta doorasho doorashadii oonay tahay madaxweynaha koonfur galbeed la doorado fadhi may baahantaa isbeddel. Isbeddelkaasoo sheenow hoggaan aragti dheer gaabiskan sheego haya way in sabab an ahe may leeraay walwalba way buhaan hoggaanka sabab an ahe haddii horumar weyn la deero si la faday walnagadan hoggaanka dadka hogaamiya yaa may leeraay sheene haddii dib u dhac dhiyoona may waha may waha hoggaanka mas-uuliyadii leh dadweynaha ma leh marka hoggaanka baahanta koonfur galbeed noocii may buu ahaa hoggaan aragti dheer leh oonay tahay jidkii oo generationka hati roogii wali dhalan aan hati roogii wali sii dhalan may leeraay ka noolaado fadeen hati jeexo man baahan hoggaan aragtidiis gaabanta ka egda marxaladdu isu madaasay roog saas daraadiye may baa tixgelin mudan inay oonay tahay isbeddel madi kuwayo leeg ku fiirsada qofka la doorado hoggaanka la doorado cabiryo iyoonay tahay may leeraay dadka tartamow naftiyo la shalfiiri ay jidfaylinii hoggaamiye in baahanta marka maadaama arrintaasi jarta may baa nii dhaliiday madyaana la taladi dadka asxaabee koonfur galbeed bulshada ka nool dhammaantiyo iyo intii oonay tahay asxaabee la taladi maadaama dalkan aan baahanyi inii oonay tahay hoggaanka aan hata sheegay hela inii oonay tahay may leeraay inis sharaxan may leeraay hoggaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed hadareera madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed inii aan inis sharax doorashada hadareerta aan ku qaybgala may baa ku codsaday marka aan oo rajweyna inii shacabweynaha koonfur galbeed taageeradiyo taageerada shacabkana isyaan xildhibaane oo shacabka wakiilku inii codyo isyaan anoo rajweyna inii sii doonan shacabweynahan ii garab sirmu doona taladeeda may ba nagaday maamulkii kay oonay tahay haddii aan la i doorado ilaahay er maamul oonay tahay may leeraay koonfur galbeed oo la wada leeyay koonfur galbeed oo la wada leeyay wala la wada leeyay may ku mid ahay khayraad iyo la wada leeyay shaqadii la wada leeyay may leeraay taladii la wada leeyay horumar iyo la ka wada jaro iyo nagaday hob ilaahay diidna may buu ahaa geeka mayna hortiin suluna inii aan nasiin sheega inii aan musharaxaas ahaa mayna ilaahay ku tuuganay inii oonay tahay may leeraay sama ni deersi doorashadaasi doorashadana may buu ahaa may leeraay dawladda iyo hata jartay madaxweynaha hata roogo mudane Cabdiasiis ya may leeraay hogaamiye mudane madaxweynadiina may buu ahaa doorasho oonay tahay nabadeysan oonay tahay may leeraay sidii wala in iska bedelayno hajari jartay oo fayl ka dhiyaas yelo ku rajee maadaama aad mas-uuliyad hata ka saaranta dadka kale walfadowna may buu ahaa inii oonay tahay lan walba shaleeday meed dad badan wala fado doon sidii dalku nabad hatana maamul shay kale shal wareega faday lan walba soo may leeraay walaagi tartan iyo qayb gala fada iyo oonay tahay taladis la arago dadweynaha horti waxa suul maayaan la kale shal wareega marka dad hata dib iyo wal dheer iyo dalka kan hatan baahan ma may buu ahaa mar walba oonay tahay xaalad siyaasadeed jirtoona may buu ahaa qasadhiya meel badan baa ku dhiyaatay oo habweyntii Soomaaliya hata oo dhamaatay dowlad federaalka ku dhiyaatay aragnay marka inii mar walba oon ka jarna may leeraay meel lagu fiirsado lagu fiirsado may leeraay walaa doorashada madii linjijeeda ay xasaradda iyo oonay tahay may leeraay la abuuro inii oonay tahay naftiya lagu fiirsado marka taladaas dhan may galantiisa ka horase lanka mas-uuliyadda ka hayo madiyada mas-uulka ah iyo galantiisa ka horase hadii wal soo badan isu mas-uulku ah hawl halaawagna mas-uuliyadda isku leh marka may rajeynay ilaahay inuu ku tuuganay in taas oo fayl leh inta ku dhiido wal dhibban ku dhin haddana lanka kooyo madaxweynaha oo isla dib lan doordoon haddana isu roog hoolanka kale la doordoon lanka kooyo isu wal fiya wan kooy may basin sheegay hadii oo noytoy wal dhibaatay wal iska bedelan inta lanka roogina wal ku halaawe lanka kooyo una wal fiya wan kooyo marka may ba rajeynay in taas ay naftiyana aan dhin haddana waa dirdaarumo
warkay aan noon dheerayaan doogay muhiimadiis guntiisna may ka fadhiyaa oo inta ka idaayay in aan sharaxna mustaqbalka doorashada hanifood leh oo koonfur galbeed madaxweyne jeelka doorado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.